shirkadaha Juba Airways iyo Dalo Airline ayaa waxa ay been abuur ku tilmaameen warar maalmahaanba laga faafinayay, iyagoo dhanka kalena eedeyn u jeediyay shakhsiyaad xasaanad haysta oo arrintan ka dambeeya. Wariyaheenna Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo diyaariyey. مسؤولين كتير سن معمول كشركتها الدالة يجبا أو ورباهين تقولها لمجالد مقدشة أي أجهرين وحي بينين إذا مو مدوين كي قدم بيشركتها اللوج يدنا يو أرماء حاج كل حريرة عبد الله محمد علمي أجاسمها واحدة هو الجلنت هي اللي بدها شركات أو شر صحافات أي صار سعرين ورباهين تو أقرية أي واحد وشجع إن جيران مسؤولين حساند له أقط دولة الصومالية كتير سن كواس أو شجع إن دبعت أي كهيان شركتها جبا يدالو waxaan halkan idinku sheegaynaa shakhsiyaad mas'uuliyad qaran iyo xasaanad leh oo ummadu way igmatay inay ka saaraan halaaga iyo dhibaatada adag ee ay ku jirto inay shaqo ka dhigteen oo lala been abuur ah oo lagu dhabar jibinayo shirkadaha ay mas'uuliyadoodu farayso inay taban taabiyaan. Waxay sheegaan in xujeeda aan la siin adeeg fiican lagana qaado sicir qaali ah. Waanu beeninaynaa warkooduna waa fadeexad iyo ujeedo kale iyo dana shakhsi ah. Waxaa hubaal ah in baroortu orgiga ka weyn tahay, waana ku qabso ku qadimaysidee. Waddanka Soomaaliya weli shirkadaha caymisku waxa ugu qoran yahay goob dagaal, waxaana shirkadaha laga qaadaa kharash caymis oo afar jibaar ka badan heerarka caalamiga ee caymisku ay ka qaadaan shirkadaha asaagayaga ee dunida ka shaqeeya. Dulmaadyada xajku waa dulmaadyo khaasa sida Kenya ama dalalka kale xujeeda lama saaro duulimaadyo caadi ah schedule flights. Sidaa darteed duulimaad kasta oo xaaji waa laba jeer tour rotations. Shidaalku waa khaali, kharashaad dulsaar ah oo badan ayaa jira. Sacuudigu sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kordha kharashaadka xajka, kirooyinka iyo macaashada oo dhan. Qofkii xuquuqaal u yahay wuu ogyahay sicir bararka iyo saameynta barnaamijka sacuudigu ka leeyahay xajka iyo cimrada oo si gaar ah u soo kordhaya. Kharashaad joogta ah iyadoo ay jiraan duruufahaas aadka u adag, shirkaduhu waxay ku dadaalayaan in sida ugu jaban uguna suurtagalsan ay xujeeda ugu adeegaan. Sidoo kale Cabdullaahi Maxamed Cilmi waxa uu sheegay inay jiraan shirkado iyo dad uu ku tilmaamay dalaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeegyada duulimaadka ee xajka in ay doonayaan in iminka lagu wareejiyo howlaha ay u hayeen dalka 72-kii sano ee la soo dhaafay. Iyo dalaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeega iyo duulimaadyada xajka iyo kuwa caalamiga ah oo raba in si qasab ah howlihii 72-ka sano shirkaduhu maal iyo tacab u gelinayeen inay si howl yar u qaataan. Shirkadaha iyo dalaaliinta waxay isticmaalayaan wax kasta oo laga xishoodo. Waxay siyaasadeeyeen oo ka been abuureen xaaladda rasmiga ah ee xajka, iyaga oo dadka u sheegaya hadallo xaqiiqda ka fog, abuurayana khalkhal iyo deganaansho la'aan. Ma jirto cid gaar ah oo xajku u xiran yahay. ugu dambeyn Cabdullaahi Maxamed Cilmi waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ay kaga jawaabayaan su'aalo walba oo la xiriira arrimaha xajka. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegaynaa siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee mujtamaca Soomaaliyeed in aynu diyaar u nahay tacliiq iyo faahfaahin kasta. Waxaan diyaar u nahay inaynu sida ugu nadiifsan, uguna saraaxsan uga jawaabno. 72-kii sano ee la soo dhaafay, labada shirkadood ayaa dadaallo badan ugu jiray sidii dalka Soomaaliya looga qaadi lahaa xujeeda Soomaaliyeed ee doonaysa inay ku xajiyaan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo baxayeen shirkado iyo dad kale oo doonaya in tartan laga dhiga adeegyada xajka ah ee loo qabanayo xujeeda Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.